afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani Barkhad Jaamac Batoon oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda bandowga ee lagu soo rogay magaalooyinka Ciil Afween, Garadag iyo Ceeri Gaabo. Waxaanu labada gole ee Soomaaliland ugu baaqay inaanay xeerkaasi bandowga ansixin. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland uu ku guuldareystay inuu wax ka qabto xaaladda maane wadanka, waana kan isagoo arintaasi ka hadlaya. Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu calaa umuuri dunyaa waddiin wa bacd. Waxaan si kooban uga hadlaynaa isugu yeedhay dhabahdiina saxaafadda, go'aankii shalay tolo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ee ahaa inay gobolka Sanaag ku soo rogtay xaalad degdeg ah. Runtii waa arrin xumada iyo ayaan darooyinka xukuumadda kulliya haysata inaanay si baaxad la uga baaraandegaynin hadba mashaakilka ku soo cusboonaada dalka iyo dadka ka mas-uulka tahay. Gobolka Sanaag waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliland gaar ahaan kuwooda u baahan horumarka asaasiga u ah ilaha adeega bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta sportiska, dhiirigelinta haweenka iyo dhalinyarada, iyo ka faa'iideysiga khayraadka gudihiisa ku dhahan. Gobolka nooca ahaa ma geeyo gaf bayna ku tahay inta la xumada xukuumadda kulmiye haysata ay keento xuquuqda baaxadda bulshada intaa leeg ee gobolka degani 4 qof khalad ay galeen xaalad military lagu soo rogo. Talabada noocan ah waxay xayiraad hor la saaraysaa caafimaadka bulshada deegaanka degan, waxay caqabad ku noqonaysaa waxbarashadooda, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa gargaarka hay'adaha caalamiga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqeynta hay'adaha dawliga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqeynta golayaasha deegaanka la soo doortay, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa bulshada gobolka degani wixii aasaasiga ahayd ay u baahnayd inay hesho. Maadaama ay sidaa tahay, gobolka Sanaag dhul ahaan 40% ayuu ka yahay Soomaaliland, waana gobolka ugu ballaaran. Mar labaad waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa golayaasha sharci dejinta ama xeer dejinta dalka ee baarlamaanka iyo guurtida inaanay aqbalin xukunka military ee gobolka lagu soo rogay. Ka xisbi ahaan waanu ka digaynaa, maadaama wakiil ay ka yihiin bulshada Soomaaliland codkooda ay ugu fadhiyaan kuraasta, inaanay aqbalin go'aanka noocaas. Wuxuu go'aankaasi meesha ka saarayaa nidaamkii madaniga ahaa ee dalka, wuxuu laalayaa xeerashii iyo sharcigii dalku ku kala soconayay. Waxaana talada la wareegayaa military, waxaana kala wareegayaan golayaashii sharciga lagu doortay. Waxay caqabad ku noqonaysaa doorashooyinka, waxay caqabad ku noqonaysaa samafalka hay'adaha samafalka ka shaqeynaya ee gobolka inay gaaraan ay ahayd. Lama aqbali karayo mas-uuliyad darrada wasaaradda arrimaha gudaha in gobol dhan xayiraad loo saaro. Waxay haysanay tolin wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, maadaama wasaaraddii iyo isaguba ay fashilmeen ammaanada iyo xilka dalka iyo dadka u hayaan inay soo celiyaan. Lama aqbali karayo xukuumadda laga sugaya 4 milyan ee Soomaaliland amnigooda inay sugto, inay saraakiishii ciidankeeda ee darajada ku labisnaa ammaankooda inay sugu kari weyn. Lama aqbali karayo xuquuqda iyo xaqi bulshada gobolka Sanaag leedahay iyo bulshada kale Soomaaliland, xukuumad dimuqraadiga oo doorasho tiri waanu ku soo baxnay oo dalku doorasho xalaal iyo xoraab uu ka dhacay ay leedahay inay maanta xukun military aqbal ay isticmaasho, waa wax lid ku ah hanaankeena, waa wax lid ku ah nidaamkeena sharci. Xukunka military iyo xaaladiisa baa qaybintaas ku eegay.
waxaan ku labeynaynaa ugu dambeeyna fayeenka xisbiga mucaaradka wadani waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland kuwaas oo xisbiga wadani uu ku eedeeyay waana kan isagoo arintaasii ka hadlaya xalay saqdi dhexe waxa soo fariistay TV ga wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland wuxuu ku hadlay ereyada ilqaaf ku ah xilka dawladnimo waxay ereyada ilqaaf ku ah karaamadiisa iyo xasaaladiisa wasiirnimo ereyada ilqaaf ku ah qaranku matalayo wasaaradda warfaafinta ee mas'uuliyadeedu hayo malaha wasiirku ma garanayo waxa la yiraahdaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxa ummada ka wacyigelisaa oo ay ku jihaysaa oo ku wacyigelisaa nabadgelyadooda waxay ku wacyigelisaa danta dalkooda waxay ku wacyigelisaa diintooda waxay ku wacyigelisaa dhaqankooda suuban waxay ku wacyigelisaa akhlaaqda san waxay ku wacyigelisaa midnimada ummada waxay ku wacyigelisaa wada jirkooda waxay ku wacyigelisaa qiimaha waxbarashada waxay ku wacyigelisaa qiimaha caafimaadka waxay ku wacyigelisaa qiimaha deegaanka waxay ku wacyigelisaa kaalinta ay ugu jiraan culimada ummada waxay ku wacyigelisaa dhinac kasta oo nolosha taabanaysa wasiirka wasaaradda miisaanka la wasiirka halatoro wuxuu ku tiiraabay erey runtii laga yaxyaxsoodo oo damiirka san aanu aqbalin oo dadkii dalkuba ama kaab ku noqday wuxuu sheegay in gudoomiyaha xisbiga wadani uu Soomaaliland burburinayo wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliland qaybina gobtahay qaybina gunta xisbahan nagama suura gasho inaanu taageerayaasha kulmiye iyo gudoomiyahooda ama musharaxooda ama madaxweynaha dalka iyo cid kale oo xilka haysaba aanu gun ku sheegno xisbahan nagama suura gasho ummadda Soomaaliland kala qaybintooda inaanu saxaafadda la soo fariisano xisbahan nagama suura gasho mas'uul qaranka u shaqeeyay oo musharax madaxweyne ka noqday oo gudoomiye xisbiya inaan oranno Soomaaliland gudoominaya laakiin wasiiru ku hadlo kumuu hadal waxaan xaal ka siinayaa ereyada deelqaafka ummadda Soomaaliland ee boqolkiiba 40 taageerada mugii miisaanka la u muujisay musharaxa jagrada madaxweyne ee xisbiga kulmiye ahna xisbiga wadani ahna gudoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir waxaan ereyada ninka ka soo yaray odayga ah mar labaad xaal ka siinaya bulshada Soomaaliland waxaan leenahay bulshada Soomaaliland aragtida kaliya ee kulmiye hoggaankiisu hore iyo dambeysay qiimeeyay waa kala qaybinta ummada iyo qoqobkooda waa abuurida qabyaalada iyo kala dirida bulshada Soomaaliland bulshada Soomaaliland waxay mudan tahay in fashilka dawladeed ee dalka yaala hoggaan ilaa mid xil hoose haya oo ku tiiraabayo iriyada noocaas ah inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo wadajirkooda iyo qiimaha walaaltinimadooda dhexdooda hadii wasiirkii warfaafintu ee qaranka Soomaaliland wakiilka ka ah uu sidaa ku tiiraabayo maxayd u maleeyeen dadka kale ee isaga la aragtida wakiil hore wala walaha goblan tala adduunyay kul haddaad gobaad ay adigu gaadhay heerka ina bulina goonka waxaan kaga baxayaa mudane wasiir xalay toonay muuqaalkaagu iyo ereyadaad madasha la soo fariisatay ma yahayn kuwii qof mas'uuli ku hadlay waxaad kala garan weyday xafiiska xukuumadda iyo ereyada lagaga tiraabo marfishyada ayaan darayna ku ahayn inaad waxa ku hadasho sa waxaan kaaga digayaa mar labaad ummada inaad muuqaalka iyo ereyada macna darada ah aan la soo horfadhiisan adigoo wasiir ah oo xil qaranka u haya ayaad maareyn kari weyday mashaakilka qoyskaaga markaasaad doonaysaa inaad heer qaran intaad ku hadasho inaad cid eedayso waxay ummadu kaaga fadhidaa inaad hoos adigu isugu noqoto maxamed faarax bile telefishinka star hargeysa